شر لوغا هاد ليا نبادا يحلو هيدي دا علاد دا قلبات كا قبل كمودوغا او دا حيسا بيلاها والالاها اهي هل كاسي ودا دقا يا لغو قبتي مقالة دا قال كعيا يحرون تا قبل كمودوغ شر كان ايا وحا كا غيب غلي مسوليين كالدوغان وكا ترسان دولة دا سوماليا ويسوغو چيرا سنة ترى حل لبانا يسراكيل سيدو كلا كولانكا وحا قوبتو كاها مسوليين كا ترسان مامول قبلاديا دا قلمودوغ يبوتلان واي كمديهين وسيرو xildhibaano maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo sidoo kale waxa shirka iyana ka qayb galay xubno ka socda madasha nabada gobolka Mudug haween culimo iyo odayaal dhaqan odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta kale ee xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyay dadaalada nabadeed ee la wado iyagoo dhanka kale ku baaqay in la xeeriyo waxa la isku yahay ee darisnimada maanta labada beelood walaalaha ah ee maanta halka kan la isugu keenay waa dad walaal ah oo wax walba Ilaahay dhex mariyay oo dhalasho iyo islaantinimo iyo qaraabo inta bini'aadamka isugu xaq badan isku leeyay ilay ayagu isma dooran Ilaahay baa isku dooray ayaga Ilaahay baa deegaankan wada dajiyay waa dad soo yaal oo maxan ku raadaa taariikh kula gobolka weeye inay marka wanaagooda iyo khayrkooda markasta ay u taagnaadaan waajib ay ku tahay heshiis taariikhiy ah oo lama ilaawaan ah oo runtii bandirilay iyo galdogob la yiraahdo baa dhexmaray shaqaaqooyinkii gobolkan ka dhacay kadib heshiiskaasi wuxuu ahaa mid Soomaali kala gaaray runtii oo ku dayasho badan mudan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yiraahdaan waxaa looga dayday labadaas beelood wanaagay sameeyeen oo sida madaxbanaanida ay ku sameeyeen sida Soomaali inay ku dayatay mudan tahay gobo badan oo nabad looga hadlayo lagu xusaayaan joogay anigu marka heshiiskaasi wuxuu ahaa mid runtii tiir dhaxaad u ah wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Mudug ayuu ahaa waa ka xunnahay waana nasiib darro in dib aan u soo laabano oo meeshii xumayd oo laga soo guuray aan dib ugu laabano aad iyo aad baan uga xunnahay waana runtii waxaan laaqi noo ahayn weeye waxaan leenahay marka walaalaheenna haddii annagu aan nahay beesha reer saxad wax garadkeeda siyaasiyiin dhaqan culimaadiin inta maxaan ku raadaa xilku saaraya gaarka oo Ilaahay uu yiri fataqullaahi yaa ulul albaabi runtii waxaan ku sugannahay kuna baaqin ahayn ilaa iyo maalintii aan galdoob ku soo kala tagnay heshiiskii qiimaha badnaa in la ilaaliyo waxa naga dhacayna waxay ahaayeen wax ardaal ka yimid wax qiyaari tala ku leedahay ama ay jeceshahay ma aha Ilaahay baa mahad iska leh si nabad ah ayuu halkan uga qabsoomay waxaan uga mahadcelinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah oo agaasimkoodu halkan u yimid in shirkan uu qabsoomo oo galdogob iyo Gaalkacyo ka soo degay sidoo kale labada maamul goboleed Galmudug iyo Puntland oo ayaguna sidoo kale waqtigooda ku bixiyay iyo rag badan oo sama jecla oo labada beelood ka soo jeeda waxaan leenahay waa maadsantii munaasabadan waa Google ay dhigeen walaalaha iyo Sacad ayna u dhigeen walaalahooda reer Leelkase waxaan uga mahadcelinaynaa walaalaha iyo gogosha ay dhigeen oo quruxda badan oo ujeedkeedu yahay nabad iyo islaax walaalaha soo ajiibay oo reer Leelkasena waa uga mahadcelinaynaa intaa ka bacdi nabadgelyadu qiimaha ay leedahay nolosha doorka ay ku leedahay islaanimada doorka ay ku leedahay dhaqankeenna suuban ee Soomaalida ah doorka ay ku leedahay waynu garanaynaa haddana cagsigeeda ama lidkeeda colaadu dhibaatada ay leedahay gunnimada ay leedahay aakhira la'aanta ay leedahay ehel la'aanta ay leedahay foolxumada ay leedahay fakhriga ay leedahay iyo cadaabka dambe oo ay leedahay innaga oo garanayna maanta munaasabadani waa munaasabad ku saabsan in la nabdo waa munaasabad ku saabsan in la heshiiyo waa munaasabad ku saabsan wixii soo dhacay in la iska iloobo qof kasta
نبضون كستا وميشان فضيا مركا ليسكاكين تغو عن ساكين تغنى نود الشوكتا ان مربى كتاكي دونين زوليت غار هاقف ولو بكسارا وإلى هيك ولا حساب تمي ومالت يوم القيامة على التجسيد لا هاي أنا ووحان ميشان استاجي كوغوش الله دقي ونبض الله دقي ونلوكسو دويي ودت هذا متغنى هير تناد يهير سعد أي دجان يأنتي كروس متشعلية وأما ما ملضة أما دت كأ أما وفتيال كأ وحنو استاجي جوجل شاس أتصل دكتين وأسود وينينا وأسود وينينا وحن كسود وينينا عرب سن علول سن قلب فهران ميدق يبده وأن سود وينينا وأنا أنمد شركاني وعندما تشوغا شركي وكسوا بلوضي مركي دباتو هل كان كدع ذي وناكي يشرفتي هورا اللي يسكوغا والله بضع الميلوت كدعي وصوغا لي خلق اللي وحصود عقلين أبابل كا حمر بوكسوا بلوضي أه دولة الفدرال كا وسيرة إيوه على بعضنا وجوشنا الله بدن بيرضى هالكان ما أنت فنية وحد بتشوق على شركاني شركة كوريا أحد هالكان عن قوانيني أي سياسيين تا الله بدن دنا أي هالكان أشندة دي كوسميانو كوسودويين أيو دب بتشوق وحنا أضيعش الله بدن بيلو dadka ka deegan kan maanta halka la isku ka matalaya waxaan ka codsanayna codkayga ku dheerinayna walaalayaalo marba ay wax xumaadeen waxaan ilaahay raali ka ahayn baa ka dhacay oo dhibaato ka dhacday dad baan aadanahay la dilay waxaan ka codsanayna arintaas ayada ah hal laga run sheego hal la deganaado hal la dalacsanaado arintaas waxaan rabnaa natiijadu inay noqoto xamar baan ka soo kanimid oo kanimid iyo gobol baan kanimid iyo dowladaan kanimid waxa wax taray waxay tahay waxay adinku aa gaartaan noo abaal intaas oo dhimo la soo maray waan u joognay abaal nooga dhiga noogu abaal nooga dhiga inaad nabad buuxda gaartaan dadka deegaanka adinku aad matalaysaan nabad adigu horseedaan inta abaal nooga dhiga shirki marka هذا ما أنت إنتان ونوجو غير الشركة آه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هذا مع الأبشر شبه لطيفي قال كعي أبك الذهب بلاس ولوجو سمي يهبك يوجو عشر سنة وعد هاد ده الملك وده هلي كرتا لما ندقيد الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديراد اللوجو سوكردي كوبيحي كويبسكو كايتسو ذهب بلاس هبك يوجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا